urka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay kulan lagu la fagaarayay maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqday iyo sidii loogu hortagi lahaa isla markaana bulshada looga wacyi gelin lahaa agaasimaha guud ee urka Soolja iyo sidoo kale gudoomiyaha urkaasi oo dafurka kulankan hadalka ka jeediyay ayaa waxa yiraahdeen runtii waxaan dareensanahay oo dadka intan laga isugu yimaadeen halkan oo noo kasoo kala xulay sectors kala duwan iyo mihnado dad mihnado kala duwan leh hadii noqoto bahda fanka hadii noqoto aqoonyahanada jaamacadaha hadii noqoto saxaafadda hadii noqoto mataqaanay dawladda hoose ururkii mataqaanay nat foro kale iyo sidoo oo kale mataqaanayay markeenu ka hadlayno eriyooyinkan hadaba inu doonayno inaynu ka hadlo maanta waxaanu ugu tala galay kow inaynu bal wacyigelinteenu halkii maanta taagantay inaynu ogaano waxaan la soconaa xaaladda durufeed waddanku ku jiro abaar haday noqoto dhibaatooyinka baahsanayna haysta magaalada Hargeysa haday noqoto dabku ka mid yahay haday noqoto daadadka soo rogmanaya iyo saameynta bulshadeena ku leeyihiin marka waxaan ugu tala galay bal inaynu kor u qaadno waaqiceena iyo faankeena guud ee ku saabsan sida aynu la iman lahayn bal aynu wax isaga weydiin lahayn bal qaababka loo maro wacyigelintana miyay ku habboon yihiin bulshadeena mise weli waxba ka dhiman wixii gaabisa wixii talabixina marka khubradeena maanta halkan joogtaa aynu marka hadda ku soo saarno qolo walba roolka iyo doorka ku leedahay inaan marka go'aan ka soo saarno ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja waxa uu muddooyinkii hore diirada saari jiray arrimaha aasaasiga ah ee saxaafadda laakiin markii aanu wada hadal iyo falanqeyn badan la eegay waxa laga maarmaan noqday in saxafiyiinta lagu tababaro ama ay aqoon iyo xirfad u yeeshaan sida looga waramo dhacdooyinka imika wali muddooyinkan dambe wada keenay ku soo noqonaya ee masiibooyinka dabiiciga hadii ay daadadkii tahay hadii abaarihii tahay hadii dabkii Hargeysa ka dhacay oo kale ay tahay wixii masiibo ah oo dhanba taasoo xirfad u baahan waxana laga maarmi waayay in wacyigelin la sameeyo bulshada waxaan la soconaa dhibaatooyinka imika dunida wada haysata ee shidaal yaraanta iyo cunto yaraanta in wadan waliba isagu guntugeejis uu si gaar ah u galay cuntooyinkiisi wadamo badan ay yiraahdeen dibadda looma dhoofin karo lama yimin karo bulshada Soomaaliduna sidee noognahay wadad wax soo saarkoodu aad iyo aad u kooban yahay oo yar yahay hadaba haday taasi dhacday maxaa la yeelayaa hadii dhibaatadan lagu sii jiro maadaama ina wax la soo baxaynin de la garan maayo meel loo socdo la garan maayo si loo noolaanayo marka warbaahinta iyo dadka maanta halkan isugu yimid dadka codkooda la maqlo si wacyigelin loo helo qaabkeen wacyigelinta u sameeyna ayaa ururku uu ka maarmi waayay in la ogaado ciddii fariinta qaadaysay fariintu nooc ay noqonayso cidda loo gudbinayo iyo sida loo gudbinayo marka taasaa la isugu keen yeeray waxaad halka ku joogtaan bahdii fankeen la joogto abwaanadii iyo jilayaashii iyo ciyaar dhaqameedkii iyo nooc kasta oo fankiya way nagala qayb galayaan sidoo kalena hay-adihii arrintan ku shaqada lahaayo NARFOR iyo ay ka mid yihiin ba iyaguna inala jooga dowladdii hoose iyo jaamacadihii ardaydii baranaysay culuumtan intaasi waa inta codkooda la maqli karo waa in maanta hadii ay wacyigelin sameeyaan bulshada wax badan gaarsiin kara oo u tilmaami kara hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash